intaan maanta hadii si dhab ah loo hadlo in badan oo idinka mid ah dad khawaarij oo magaalada ku nool yaqaanaan ay og yihiin meesha ay ku nool yihiin jira laakiin aanay sheegin dhalinyaradii SWL hadii ay keeneen gobanimo iyaga oo ka hortagay gumeysta damciisu u ahaa in cagta hoostiisa ay geliyaan madaxbanaanida dalkeena sidaasna ay taariikhda ku galeen dhalinyarada hadda u bareertay howlgalka khawaarijta miyay ku guuleysan doonaan in Soomaaliya ay ka dhigaan meel ka caagan argagixisada sidaana ay taariikhda ku galaan muddo waddankeenu waxa uu ku jiray amni dari soo marta heerar kala duwan waxayse ugu darneyd in xaaladdaas ay ka faa'iideystay khawaarij aan xurmeyn diin iyo dhaqan iyaga oo adeegsanaya dhalinyaro ay qaldeen in ka badan 12 sano oo aan la nooleyn laba dhibaato oo kale ah amni dari iyo khawaarij waxaa ka caamay dhalinyaradii daweyn lahayd dhibaatooyinkaas ina cuuriyaamiyay haddii aan ku bilaabo dhanka ciidamada dhalinyaro badan ayaa ku biiray kuwa oo wacad ku maray inay noqon doonaan furaha nabadda Soomaaliya iyo tilaabo ka qaadista khawaarijta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ay hormuudka u tahay dowladda Soomaaliya dhalinyaro badan oo ajiibay inay qayb ka noqdaan ku biirista ciidanka ayaa fagaaraha dagaalka u tagay sidii ay kaga guuleysan lahaayeen khawaarijta dhalinyaro badan oo idinka idinla mid ah oo walaalihiin idinla dhashay saaxiibba aad tihiin idinku iskuul ahay ayaa sii qulqulaya oo u sii socda meesha cadowgu joogo si ay dadka uga xoreeyaan cadowga saaka ugu dambeysa magaalada Muqdisho dhalinyaraa ka sii bixisay oo baabuur sii saaran oo ciidan oo sii socota berri iyo berri dambe kuwa kalaa sidoo kale u sii bixi doono dalkan amni darrada dhalinyaraa keentay amni darradii aan ka bixinaynaa go'aan ahay gaareen dhalinyaradaas go'aanka dhalinyarada ee ku aadan in khawaarijta ay dalka ka qabtaan kuma eka kuwa ku biiray ciidamada kuwa ay u tageen ee degaanadii jooga ee tuulada jooga ee magaaladan iyo fursadaha magaalo ka jiraba aanan arag ee miyiga nolosha miyiga ku nool oo dadkeennu meesha u badan yahay ah ayaa iyaguna kacay oo yidhi annaguna waa idinkula jirnaay cadowga aan iska qabanno annagaaba wuxuu yidhi dabayla jirta inta la yarowniyinki adigu umaba faruuridba war annaga waa ay nimankayna haystaane haddaaba nala kicinaysanood magaaladii ka timaadeen annagaa idinkula jirno ka horeeya ayaga oon mushaar qaadanin oon ciidan ahayn oo wixii loo baahnaay aan haysanin ee naftooda keenay qorogooda inta kala soo baxay xaska iyo shalay shabaab uga xiraysteen maanta daba socda oo lugaynayo socda dhalinyarada ciidamada ku jira iyo kuwa gobollada ku nool haddii ay go'aansadeen inay gacan adag saaraan khawaarijta halkee ayuu joogaa doorka dhalinyarada caasimadda muxuuse aragti ah uu madaxweynuhu ka qabaa dhalinyarada magaalada joogta yaad u maraysaa laakiin weli meelaha qaarkood inay go'aan ka gaarin lanna khawaarijtii magaaladan ay ku dhex nooshahay waa taqaanaan intaan maanta haddii si dhaba loo hadlo in badan oo idinka mid ah dad khawaarij oo magaalada ku nool yaqaanaan ay og yihiin meesha ay ku nool yihiinaa jira laakiin aanay sheegayn ama waa cabsanaya ama waa qaraabadiisa waaye qabiilkiisa waaye daraaddeed dagaalkii khawaarijta ay horkacayaan dhalinyarada ayaa keenay guulihii ugu horreeyey iyadoo la dareemay daciifnimada khawaarijta iyo awoodda dhalinyarada soomaaliyeed ay u leeyihiin in dalkooda ay ka xoreystaan argagixisada naftood hurayaasha dalkooda u raba nabadda waxaa jira kuwa kaga daran khawaarijta balse u baahan in runta loo sheego waxbaa ka sii daran midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo oo waa sheegee daar ku dhisanayo oo dalxiisku aadayo oo xadayo jidka u taagan oo qasnada dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan kaas maxaa la dhahaa kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelowha isagana khawaarijtii anba sheegaya ka badan hal nin oo dhalinyaraa oo maqo tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha annaga markaa ii timaadaan hebel waa tuug hebel waa tuug hebel waa tuug waraa tuugaa tahay lacagta dhaaf ma dhaadi inta u tagtid halganka ay ku jiraan dhalinyarada soomaaliyeed ee ku wajahan khawaarijta haddii uu guulaysto waxa ay noqon doonaan kuwa mar kale taariikhda Soomaaliya ka gala baal dahab ah.